warsaxaafadeed ka golaha amniga ee qaramada midoobay waxa soo saaray madaxweynaha golahaasi oo ahaa danjira halka uu fadhiisay suutaga imaraadka carabta waxa qoraalka lagu sheegay in golaha ay soo dhaweynayo dadaalada ay wadaan dawladda federaalka Soomaaliya Itoobiya iyo sidoo kale wadayaasha dhaqanka ee lagu raadinayo xabbi joojin laga gaaro colaadda magaalada Laascaanood golaha amniga ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku barakacay dagaalka oo tiradoodu ku sheegay in ka badan 150 kun oo qof waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyadu inay si degdeg ah ku gaaraan heshiis xabbi joojinna waxaan ku boorineynaa wada hadal loo dhan yahay xafiiska qaramada midoobay UNSOM oo taakulada u baahan yihiin ay u fidiyaan dhinacyada ayaa lagu yiri war saxaafadeedka xubnaha golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa ugu baaqay Soomaaliland inay si degdeg ah ciidamadeeda ugu la baxdo iyo in ay dhinacyadu ay joojiyaan tallaabooyinka sii hurin kara colaadda si loo soo celiyo is-aaminaadda loona abuuro jawi nabadeed dhinacyada ayaa sidoo kale loogu baaqay inay fududeeyaan sidii ay gargaar bini'aadamnimo u heli lahaayeen dadka ku barakacay colaadda magaalada Laascaanood iyo deeq bixiyaasha ay kordhiyaan taageerada ay siinayaan dadkaasi golaha ayaa sidoo kale ka codsaday dhinacyada dagaalamaya inay fursad siiyaan kooxaha miina baarisa si ay goobahaasi ugu saaraan waxyaabaha qarxa ee halista ku ah nolosha aadanaha wasiirka warfaafinta Soomaaliland Saleeman Yuusuf Koore ayaa waxa uu xaqiijiyay in warsaxaafadeedka golaha amniga ee qaramada midoobay ay ka jawaabi doonaan kadib markay wadatashi ay ka yeesheen colaadda Laascaanood oo socota 4 bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxa ku dhintay 100,000 qof halka kumanaan kalena ay ku barakaceen dhinacyada halkaas ugu wada dagaalamaya ayaa ilaa iyo haatan u muuqda kuwa aanan gaarin isfaham dhab ah sidoo kale in xaaladda lasoo afjaro colaadda ka taagan magaalada Laascaanoodna wada hadal lagu dhameeyo Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $0 ilaa iyo $10. Haddaba macaamil ku shuban $0 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees. Airtime xidig 204 Reseller xidig 300 afar gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo.